kaasi wuxuu ahaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo ka warbixinayay waxyaabihii diirada lagu saaray shirka. Dawladda Shiinaha ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka hirgelin doonto mashaariic dib u dhis ah oo ay ku baxayaan lacag fara badan. Aweys Maxamuud Jilco ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. On behalf of Chinese embassy, I would like to take this opportunity to express IOM to dowladda Shiinaha waxay Soomaaliya ka caawin doontaa arrimo badan oo ku saabsan toobarida ciidanka waxa qabadka dadka yabaaruhu saameeyeen ee dib u dhiska dalka. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya wuxuu hadalkan ka sheegay munaasabad lacag 1 milyan ah oo dowladda China ugu wareejinaysay hay'adda IOM oo Soomaaliya ka fulin doonta mashaariic wax loogu qabanayo dadka yabaaruhu saameeyeen. Dhinaca dib u dhiska, dowladda Shiinaha waxay qorsheynaysaa inay dayactirto isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyo xaruntii hore ee murtidii madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka. Mashaariicdan oo aan la sheegin waqtiga ay bilaabanayaan waxaa ku bixi doonta lacag ka badan 100 milyan. Xogayaha joogtada wasaaradda qorsheynta qaranka ayaan weydiiyey halka dowladda Shiinaha ay u soo marsiin doonto mashaariicda dib-u-dhiska ee mustaqbalka dhow laga hirgelin doono Soomaaliya. Maya ma rajaynayno saas. Hadda waxaa jira qorshayaal dib loogu dhisayo, sidaad maqlaysay, isbitaalka Banaadir, Tiyaatarkii Soomaaliya, Stadium Muqdisho, intaba waxaa fulinay shirkada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Wayahay dhinaca abaaraha, wax qorshe qaran ah oo ku saabsan in la safgareeyo kheyraadka dalka ka soo go'o ama biyaha, waxyaaba la doonayo in abaaraha lagu baajiyo haddii ay soo noqdaan ma jiraa? Waa jira qayb dhan oo waxaa jirta resilience la yiraahdo ama maaragtay ubabac dhigid la yiraahdo, inaan ubabac dhignaan doonayna abaaraha, fatahaadaha iyo colaadaha intaba si ugu babac dhigayna. Qorshaan ka sameyna qorshahaasna waxa weeye kaydka biyaha iyo in loo diyaariyo dadka markii uu roobku joogo, in biyihii maaragtay ay loo kaydiyo marka maaragtay roobku yimaado ka hor, in macnaha la diyaariyo fatahaadii inayna dhicin, in colaadaha laga hortago oo la abuuro shaqo abuur xoog leh iyo dib u dhis dalka, si maaragtay ummadda Soomaali kalsooni buuxda ay u helaan inay dalkooda dhistaan. Aweys Maxamuud Jilco, RTN Muqdisho.